وحن دونينا ما أنت برية إن عدودنا موجنا أو يسوسو بحاسي ونقضو ميداي أمدو كتوستو عيد كستا أود الشعبكو بريد دولي ودوي لاتك بيشا وما أنت لبعض إسبحيسيك أولي يحسبك ودري دمان وحلق ربا تايرياش أنوكو هذا ناف إسبحيسيك تايرياش إسبحيسي وحلق ربا بريد دولي إني موسى يحكو بديسا أيام ببحيان ونشيغان inu diyaar garoobo xil wareejinta dhici doonta insha Allah taala maanta oo ay bisu tahay 26 bishii tobnaad sanadka 2024 waxaan ku qabaneynaa magaalada Hargeysa anagoo ah xubnaha gudiga isbahaysiga isbeddel doonka jamhuuriyadda Soomaaliland baahin أما ورجلين أنو دون إن الشعب الصومالي لان إن أنو كورجلين إنه ما أنت بريئة أم أهمالين آد مهم وا مالين ويسبدل دون كا صومالي لان أحسب جوطني مالين تي لو أستيين النقطو مالين تي الصباحة أو موتنا يو عدود ديسة وحن دون إن شعبك الصومالي لان النجوك ما أنت أنتي سي بدنيت إيه بدنيت أو أي بقول كيبا سجاشن إن يدتكو ومني هين يسبدل بقول كيبا سجاشن إن يدريمن ظروف تأذك أي بدل كوكشرو بقول كيبا سجاشن إن شعبك إنه ما أنت أوجي هين إنه دلكو هذان كلا الله ذو أو أي قصب تهاي إن أمد تشطو عايزكو تشطو أو ديب لوك عيو دورد نمدي يمد نمدي يقرن نمدي سومالي لان لبا تكرو ويني نغمد عين هجان كيبا إن للمي كاري كيبا وطادو كلاب حي وحي نغسكو دينا أو إلهين إنغو قولينيا إن إنو كاريغا هرمركا كاريغا قرن نمدي سومالي لان كاريغا سي قديت الصومالي لان حقيقين تيدا اينو صارنين انينو ديبوكو سوعلينو رجادي شعبي قولها يقبكي شعبي قولهانا اينو سوعلينو وحينو دونينا ما ننت برية انينو عدودينا موچنو او اسوسو بحاسي ونقضو ميدا يومدو كتوستو عيد كستا اوود شعبي قو أود الشعبكو إني سرّيسو أود الشعبكو إني أتاقن تهي إسبدل مركان هذا الكوابو أنا أحبناها كلانا وسيدين إياه وحان لا يهي أن كسو ورورنا إياه بريتو واتطبيا اللباتان كي بيشة طبنات ومالين أحدا إسانت كلاباكون يافريا اللباتان دالك أوردن دالك أوردن waxa ka dhacaya isu soo baxyo magaalooyinka iyo goobaha ay dadku ku kulmaan oo dhan fagaarayaasha waaweyn ee degmooyinka dalkana waa laga wada qabanaya balanteenu waa inaynu halka isugu nimaadno dardaaranka iyagu waxa weeye inaynu ilaalno nabadgelyada inaynu sharciga ilaalno inay dadku is ixtiraamaan inaanay is jeedin inaanay quwadeenu isjabinin inaydaan isgarbanin inaynu iska ilaalino inay laba isxagato waxaynu doonaynaa dadkoo faraxsan inay yimaadaan waxaynu doonaynaa dadkoo faraxsan inay fagaarayaashaasi ku dhageystaan waanada iyo dardaaranka iyo fariimaha ay bixin doonaan mas'uuliyiinta halka ka hadli doontaa dhalinyarada haweenka odayaasha shacabiga intiisa kale aqoonyahanada iyo mas'uuliyiinta guud ahaan isbahaysiga oo dhan waxaan leenahay ballanteenu waa barri iyo fagaarayaasha magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka dalka oo dhan waxaan ilaahay ka baryayaa inay barri noqoto isu soo baxaasi uu noqdo mid quusiya nacaska mid quusiya axmaqa weli u haysta in qalloocan iyo waddadan khaldan
لغوصي سعون كرايو إلى هين جيد كتوصان هاي نوغوه قامي تدوبي الله تنك بشو وامانين تي حسبيغا وداني وانا مانين تي اسبدال دونك وحالاقا يابا شرار فربادان ما نكسو بحناي إن شرار كاسي أي هالمان ككينان مرر كقار أو هالمان هذا الكوكمات شرو وحن دون إننا نكال عدينو شرعيغا أيينو إلالين إننا بان أرور والبا يحسبي والبا ما ننتيو كوميشن كوا استيي أيال لغو نغميا بريتو ما ننتي وطني وانا ما ننتا اسبدل دونكا أو قوة داسي وحسبيغا وطني ما داما وياهي حسبيغا وغو داوين isbedel doonka dalka ayaanu ereygan isbedel doonka isaga ugu isticmaalay uu ku samayl fiican buu dhigay fariinta aanu rabnay inaan gudbinay isaga gudbiyay waanu u sii taageereynaa fariintaasi waxaan martidii ka nahay oo aanu ka codsanaynaa taageerayaasha wadani iyo muxuu ahaayay taageerayaasha ka waa kuwi ka ahmaalin dhaweyta wacda muujiyey أبا يا بان مقلي شري بري وحا إيمانا يا ودني أو أدبي سي لي سي وطا وحا لا إله هذا فعلكو وكم بوغضا أم بوغك أرك تديري هاي هذا الكا إنا وحي نوا فعل ضد بضم باير هذا ومركي وحا محاوك شواب ويدين إنا وحا ندون إنا نكون موشنا أرينتا إنا فعل إنا نكون موشنا فعل كنا وين نوضنا دد وينو هنا إشا معلي نباليني وحويك أركان إنا قرب هايستو gu waxaan ka gartaa ayuu Soomaadar dadka sidaa la sheegay waxaan ugu yeelayna wa dadkiiba waxay wada noqdeen wadani oo madaxweynaha madaxweynaha la wata oo rajadiiba halka ku jirta oo nabadgelyadiiba halka ku jirta oo dantiiba ku jirta halka oo Soomaaliland jiritaankeega halka ku jiree ragal xaasi dhawayo dhaqasho waa geel xasagelyaba oran jiray danajira ka xeel dheer duubi feen ku yaala war meesha waxaan u maleynayaa ninkii wax feen feenay uu arkay maanta xaalku siduu maraye baska ha ka hadhinaan adigu kula talin lahaa waxaanad ogtihiin ma aragtay kulmiyadee 14 sano ayuu waddanka soo maamulayay dawladda waxa dadkan samaystay dimuqraadiyadda ingiriiska iyo maraykanka xisbi saddex jeer doonta maba soo baxaba dadku way xisadacayaan bilaadanku waa iska saaray bilaadanku soomaalida marka waxaan idin leenahay war ee kulmiyo ilaa khayr haydi siiyeen maanta waxaad moodaa baasha xaal kale u furatay waan idin kula na taageera waad arkaysaa waddanka sidaas dadku ugu jirtaa waxa ay dawlad si muddo dhaaftay sumcada ku xumaata dadkuna way ku silcaan dadkuna way ku sigtaa guushu way u sigtaatay oro ero aan codka siino wabillahi tawfiiq buritoore waday laataga bisha waa maalintii labaad ee isbahaysiga uu leeyahay xisbiga wadani dhammaan waxa laga rabaa taageerayaashana ku hadlana Facebook-ka taageerayaasha Facebook-ka waxa laga rabaa Britoole inay Muuse iyo xukuumadiisa ay amba bixiyaan una sheegaan inuu diyaar garoobo xil wareejinta dhici doonta insha Allah Taala shacabka Soomaaliland sa ka warqabtaa wuxuu go'aansaday dhammaan inuu isbedel doonka iyo Facebook-ka fuulo meerka ku hadhayna waxaan insha Allah Britoole jeen doonaa iyaguna inay soo raaci doonaan maalintii koowaad khamiista ahayd tiim badan oo kamid ah kulmiye ayaa soo raacay inta hadhan wax rajaynayna maanta biri oo 22 bisha inay soo raaci doonaan isbahaysiga iyo isbedel doonka dhammaan isbedel doonka taageerayaasha isbedel doonka iyo isbahaysiga meel kasta ay ku sugan yihiin Britoole waxa loo baahan yahay cududooda taageero ay muujiyaan qof waliba kii tuulo jooga kii degmo jooga kii caasimada jooga iyo kii gobol kale joogaba dhammaan biri waxa loo baahan yahay inaynu cududeena taageero muujino waxa kale oo farinta labaad aanu diranahay tahay inaynu ilaalino nabadgelyada inaynu nabadgelyada ilaalino laba wiig bay noo hadhay labada wiig ay noo hadhay waxay noo baahanahay in qof kasta uu qaado mas'uuliyadda nabadgelyada qof kasta oo waxa naga qaribaya inaan iska qabanno in ku wargelino hay'adaha amniga nabadgelyada aynu ilaalinaa loo baahan yahay dhammaan waxaanu leenahay oo kale Britoole khayreedaha gobollada iyo degmooyinka la isugu imaan doonaa cududeena aynu muujin doonaa inaynu musharaxi madaxweyne uu Britoole madaxweyne yahay ayaan ummadda u sheegi doonaa haddii ilaahay ka dhigo qof kasta waxaan leenahay diyaar garow halka ku diyaar garow nabadgelyadana ilaali aad iyo aad u mahadsantiin.
تضبي لباتنكا بيشة طبناد لبادة كوريا أفريا لباتنكا وكو بيغان مالينتا إليهين حسبيغا رجادة شعبك تموريد سمالان ودني إن قودهان تاقرياشا لبادة لنع إسبحيسيغا قودهان تود أورور سياساتكا كاه إيا حسبيغا ودني إن أصوب بحان أو إموشيان تاقرو مق يميسيان لي تاسوغا قدبكا كواد تاقرياشا نفرين تا لبادة نقدرين وحويين إن أي تاقردو دكو موشيان سئل بحنما لي حضارات بدن ay ka muuqato nabadana ay wada ilaaliyaan guud ahaantood fariinta saddexaad ee aan diraya waxa weeyaan guud ahaanteed iyaduna in taageerayaasheeda aan u sheegayna isbedel doonka rajada shacabka iyo isbahaysiga guud ahaanteed ba taageerayaashooda waxaan u sheegayna inay soo dhaweystaan kaadarkooda oo kaadarku waa qalinka uu ku saaxi lahaa qofku ciidda majaraha u qabaneysha shanta sano soo socota guud ahaan masiirka wadanka iyo talada wadanka waxaan u sheegayna taageerayaasheeda inay ku jiraan qaar doonaya inay kaadhadhka ka iibsadaan ama waxaan waxba ahayn ay kaga iibsadaan masiirkooda taageerayaashayada guud ahaantood ama dadka doonaya inay codeeyaan waxaanan farinta u dambeysan u sheegayaa kaadhadhka la iibsanayo ee qofka la doonayo in masiirkiisa lagaga iibsada inay tahay qof bakhti iibsanayo oo kale macnaheedu waxa weeyaan qof masiirkiisi wax kooban oo faraqabsi laga siisanayo marka waxaan u sheegaynaa taageerayaashayada inay ilaashadaan kaadhadhkoodana ay soo dhaweystaan waayo waa qalimkii ay ku saaxi lahaayeen cidda qabanaysa masiirka wadanka guud ahaanteed waxa laynaga rabaa oo sidoo kale laga aanu doonaynaa inaanu taageerayaashayada aanu u jeedinay iyagana inay amnigana ilaaliyaan guud ahaantood isku soo baxaasina uu noqdo mid loogu quus goyn doono xisbiga kulmiye oo muddadii 14 sano u dambeysay talada wadankan hayay lana majara habaabay halka waxaanu leenahay khamiistii haddii uu dhulku casaaday maanta berito lana insha Allah dhulku orange buu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa huruud buu noqonayaa insha Allah waxaan idin leenahay kulmiye uu tagayay yaan la tahriibin walaal wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeeg internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121